ciidamo uu hogaaminayo sargaalka mas dilay iyo sidoo kale xubno kale oo shaah macabo uu ku jiro ayaa xalay waxay la wareegeen deegaano dhowr ah oo gobolka shabeellada dhexe dhacaa. ciidamada ayaa xalay howlgallo xoogan sameeyey, waxaana howlgallada beesha abgaali keli uu ka socdaa qaybo ka mid ah dhanka degmada Balcad, halkaas oo ay ku sugnaayeen saraakiil uu hogaaminayo Kornel Cusmaan Xaadoole oo gelinkii dambe shalay gaaray degmada Cadale, halkaas oo uu kula kulmay saraakiil uu hogaaminayo Jeneraal Gacmo Duuliye iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan xoogga dalka balse beel ahaan kasoo jeeda Waxisle. waxaa muuqatay in Cusmaan Xaadoole uu ka dhaqaaqay dhanka degmada Balcad isagoo gawaari ku baxay, taasoo muujinaysa in awoodda ciidamada isagoo hogaaminayay qaybo badan oo ka mid ah ay qabteen. dhinaca kalena waxaa jirtay dhaqdhaqaaqyo xoogan uu sameeyey Shaax Macabe, halkaas oo xalay saraakiil badan uu kula hadlay qaybo ka mid ah gobolka shabeellada dhexe, waxaana jirtay in deegaano dhowr ah ay qabteen ciidamada hogaaminaya Shaax Macabe, iyadoo awooddooda iyo xuduudooda ay ahayd mid muuqata sida ay inoo xaqiijiyaan saraakiil ka tirsan xoogga dalka. garabka uu hogaaminayo Shaax Macabe ayaa muujiyey awood badan, waxaana xalay shabaabka ay ka saareen deegaano dhowr ah. dhinaca kalena madaxweynaha Hir Shabeelle ayaa kulan kula yeelan doona saacadaha soo socda xubno saraakiil ah magaalada Cadale, sida wararku ay sheegayaan. madaxweynaha ayaa ku sugan Raagaceelle, halkaas oo kulmo uu kula qaadanayo mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Hir Shabeelle. ciidamada deegaanka oo garab ka helaya militariga Soomaaliya waxay Al-Shabaab ka qabsadeen deegaanada kala ah Bakajeex, War Ciise, War Kulan, Gaaleef, Qoorar Dheer, Jilbleyl, waxaana deegaanadaas ku sugnaa kooxda Shabaab. deegaanada la qabsaday waxay hoos yimaadaan degmooyinka Jowhar iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana howlgalladaas hogaaminaya madaxweynaha Hir Shabeelle, madaxweyne Cali Guudlaawe, Xildhibaan Xaadoole, Guddoomiye Axmed Faal iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dagaalka ka bilaabay Balcad ilaa iyo Raagaceelle. Al-Shabaab ayaa toddobaadkan oo keliya laga qabsaday deegaano badan oo ka tirsan Balcad, Jowhar, Raagaceelle, inkastoo weli aan la dhaqaaqin ciidankii ku sugnaa aagga degmada Cadalana ay ku sugan yihiin isla goobtooda, taasoo muujinaysa in awooddooda ay isugu geynayaan sidii mar kale ayagu heshiis ah ay dagaalka u qaadi lahaayeen, balse ciidamada ku sugan aagga Cadale ayaa la tilmaamayaa in qorshe iyo sidoo kale ay u joogaan sidii ay arrimo siyaasadeed xildhibaanada danta ka leh ugu qaadan lahaayeen, balse Xaadoole ayaa noqday xildhibaanka keliya arrimihiisa siyaasada aanan ku xirin. dhinaca kale, Jeneraal Axmed Maxamed Cali Sowtre, Diisho Boqor Cabdulaahi Geedi, Shatoor Wasiir Axmed Dilaabe, Guddoomiye Axmed Caato, mas-uuliyiin kale ayaa ku baxay beelo walaalaha oo xurgufi ku dhex martay deegaanka cadow u leh gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dhinacyada dagaalame ay ku baaqeen xaalad dildijo aysan soo laaban xurguftaas dagaal, iyadoo kulamo ay la qaateen. ciidamada dowladda waxay la wareegeen deegaano badan, iyadoo dhinaca kalena waanwaanta iyo kala dabqaadida ay jirto. dhanka kalena waxaa jirta in beeshii Daa'uud ay qeybo ka mid ah gaareen degmooyin ka tirsan Shabeellada Dhexe, halkaas oo ayna dagaalka ay ka qaadi doonaan, iyadoo dhaqdhaqaaqyadaas xooggan ay wadaan haddana Xildhibaan Xaadoole iyo sidoo kale Maxamed Suudi ayaa waxay ku damaashaadeen deegaano kale oo Xaaji Cali iyo Xarur ah, halkaasoo dagaalku saacadaha soo socda ay ka bilaabi doonaan sida wararku ay sheegayaan. xildhibaan Xaadoole wuxuu shalay la qadeeyey xubnuhu hogaaminayo Jeneraal Gacmo Duuliye iyo Jeneraal Cabdulaahi Macali Nuur iyo sidoo kale saraakiil kale oo xoogga dalka ka tirsan, kuwaasoo cadalo kula kulmay, iyadoo dhinaca kale ay mudan tahay.